Bismillaahirrahmaaniraxiim assalaamu calaykum kunanti wanaagsan daawada yar ku soo dhawaada warka telefishinka qaranka Soomaaliland oo hadahan oo kala aad ka daawataan shaashada telefishinka qaranka tibinta warka waxa idin ku diyaaray anigu ah maxamed fuusi maxamed qodobada warkayga ugu doorka roolana waxa kamid ah gudoomiyaha maxkamadda sare ee Soomaaliland Aadan Xaaji Cali ayaa kulan aqoontooda kor loogu qaaday gudoomiyasha maxkamadaha qaar kamid gobolada dalka u furay Wasiirka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha Soomaaliland ayaa ka warramay halka ay marayaan talaalka xoolaha ee ka socda gobolada dalka Soomaaliland oo dhan. Ciidanka nabadgelyada wadooyinka Soomaaliland ayaa fuliyay hawlgal ballaaran oo bacda beer soo shaay kaga furayaan baabuurta kaasi oo ay ka fuliyeen wajidadka magaalada Hargeysa. Dawdeel kuwaasi waa qodobada warkayga ugu doorka roona haddana ku soo dhawaada warkiyo faahfaahsan. Gudoomiyaha maxkamadda sare ee Soomaaliland Aadan Xaaji Cali ayaa kulan aqoontooda kor loogu qaaday gudoomiyasha maxkamadaha gobolada qaar kamid ah uga furay magaalada Hargeysa. Tababarkan oo socon doona muddo 3 maalmood ah oo lagu maareynayo xeerarka caalamiga ah ee xuquuqda carruurta kaas oo ay hirgelintiisa iska kaashadeen gudida cadaaladda iyo macahadka Horizon ayaa lagu tababarayay 12 xubnood oo kamid ah gudoomiyasha maxkamadaha gobolada Awdal Saaxil iyo Marwada Jeex. Waxaana halkaas ay hadal qiimo badan ka jeediyay gudoomiyaha maxkamadda sare ee Soomaaliland Professor Aadan Xaaji Cali Axmed isagoo ay erayadiisa kamid ahaayeen tan nambarka kasooyaasha way xadideen way koobeen waxa loo yareeyay inay helaan magaranaysa macluumaad in soo discussion badan ama dood badan ay dhexmarto isla markaana ay tababar ka faa'iideystaan tababar mid la mid ah ayaa hadhow iyagana loo samayn doonaa gobolada bariga oo magaalada Burca lagu qaban doonaa hadii la yidhaahdo sida qorshaysan ugu hogaamin doono macadkan Horizon Institute oo runtii ah macad garsoorka ka caawiya xagga tababarada marka waxa laydinka baahan yahay markaa tababarkan idinku qaataan inaa hadhow daadejisaan garsoorayaal u assign garaysaan ama idinku dacwadaha qaar markaan maamulaysaan inaa dacwadaha caruurta la xidhiidha eegtaan agaasimaha macadka Horizon ayaa isaguna hadallada halkaasi ka jeediyey waynu ogsoonahay inka waddankeenna inay soo badanayaan caruurta khilaafta cadaaladda oo ay tahay cibaaro inaan hore inaan arki jirin laakiin hadda soo badanaya taas waxay u baahnaanaysaa marka inaan wax ka bedelo qawaaniinteenna iyo habkaynu ula dhaqmayna caruurtaba intay xidhnaan lahaayeen inay qaarkood loo bedeli karo wax bulshadu ay ka faa'iideysato ay ka mid tahay in qofku ama uu bacda ururiyo ama xaafadaha maaragtay xagga maaragtay deegaanka loo samayn kara lahaa maaragtay sidii dhaqan celin loogu samayn lahaa tagu weynaynu arrintan u samaynayna waxa weeye inaynu dee caruurta aynaan ciqaab u samaynayna aynu u samayno si maaragtay noloshoodii ay dhaqan celin wanaagsan loogu samayn lahaa khabiirka caalamiga ah ee tababarka bixinaya ayaa isaguna sheegay in adeega cadaaladdu aasaas u yahay horumarinta bulshada maxamed dambiil iyo axmed aar telefishinka qaranka soomaaliland hargeysa wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha soomaaliland ayaa ka warramay halka uu marayo talaalka xoolaha ee ka socda gobolada dalka soomaaliland oo dhan warkaasina waxaa noo soo diyaariyey wariyahayga mustafa saacadaale cumar sheekh maxamed faarax oo warbaahinta uga warramay safarkii shaqo ee uu ku tagay gobolada bariga oo ay ka socdo talaalkii xoolaha ayaa ugu horreyn waxa uu ka warramay in dhulku iminka uu roobay isla markaana xooluhu ay aad u qurux badan yihiin wasiirku waxa uu sheegay in maadaama ay yihiin xoolaha nool lafdhabarta dhaqaalaha ummaddeenna iyo xukuumaddeennaba ay mar walba waajib saaran wasaaradda xanaanada xoolaha tahay in ay ka warayso waxyaabaha ay xooluhu u baahan yihiin waxaan meelo badan baan kusoo maray oo barigaas ah talaalku si fiican ayuu socdaa meelo aanu gaari jirina waa gaarsiinay
inkastoo aanan wada daboolin weli laakiin tirada aanu ku tali jirro sanadka waxa weeye ilaa 3 million oo neef inaan tallaalo meel aanu hore u gaari jirin ayaan gaarsiinay oo ay maanta sanadkan ugu horreyso qaar aanu xadka kaga daba tagnay oo xadka ka tallaabay baahiduna keentay in aanu shaqaalihii u diro oo aanu gobolada ka rabno dabadna ay xoolii soo tallaalaan na way suurto gashay oo nasiib wanaag xooluhu xad ma leh ee dhinac walba u socdaana inaanu kaga daba tagno oo aanu soo tallaalno ayaanu suurto gashay. Guud ahaan xooluhu aad bay wanaagsan yihiin. Dhinaca kale wasiirku waxa uu ku dheeraaday in dadka qaar ay muujinayaan xilkasnimo darro taas oo ay ugu wacan tahay in ay gubayaan dhirtii ay xoolaha nooli ku noolaayeen wuxuuna sheegay in neefka iyo geedku ay isku xiran yihiin xukuumad iyo shacabna dhan looga soo wada jeesto dadka iyagu gumaadaya dhirta ay xoolaheennu ku nool yihiin isla markaana ay nolosheennu ku xidhan tahay. Waa cadowga dhuxushii geedihii qoyanaa intay jireen xaalufiyeen geedkii qoyanaa ayay gubayaan dhuxul ka shidaya. Geed aan la shidin maanta kulankiina dhaho ma jiro dagaal midaysan ha looga soo jeesto kuwa daaqa xidhay iyo kuwa geedaha shida ee dhuxulaysta labadaba waa cadow inagu dhex nool. Dhinaca kale wasiirku waxa uu sheegay in siyaasadda xukuumadda ee ku wajahan xoolaheennu maanta ay marayso in laga dhiga dadka xoolo dhaqato halkii markii hore ay ka ahaayeen xoolo raacato isla markaana loo baahan yahay in seerayaasha si weyn looga howlgalo. Wasiirku waxa uu ku dheeraaday in maanta seeraha aroori uu maraya halkii ugu fiicnaa isla markaana celishii biyuhu ay biyihii ka burqanayaan doogii iyo dhismayaashiina ay dhammaanba dhammaadeen. Wasiirku waxa uu baaq u diray dadka iyagu aan xilkaska ahayn ee isku duubay seerihii laga sameynayay qool caday oo dad wax magaratii ay doonayaan in waxqabadka xukuumadda iyo weliba shacabkeeda ay hor istaagaan wuxuuna wasiirku sheegay in dadka ay gacan bira ku qabanayaan. Qool caday wax buuqa ka keenay waxa weeye niman aan xool dhaqta ahayn oo magaalooyinka iska jooga oo dhul xidhay ama raba inay dilaalaan oo doonaya inay yidhaahaan horta taa ha dhisine aniga ii dhiib ayaa dhibaatada keentay. Dan xoolaha dan kama laha, dadkana dan kama laha, xoolo dibadda u joogaana ma jiraan. Dadkaa dan yartay xoolooda aan ku noolahay waxba kama gelin. Waa sidaa kaa dhirta shidanaya, waa sidaa kaa cawska ka xidhay, waa kuwaasoo midhan kuwa dhibaatada ku haya ee been abuurka sameynaya ee leh dad baa loo xidhayaa ama waxa loo xidhayaa bacamshari baa loo xidhayaa. Xanaanada xoolaha Cumar Sheekh Maxamed Faarax waxa uu walaac ka muujiyey dadka iyagu iska soo iibsanaya dawooyinka xoolaha ee aan aqoonta u lahayn wuxuuna wasiirku uga baaqay xoolo dhaqatadu in ay wasaaradda xanaanada xoolaha la soo xidhiidhaan isla markaana wixii daawo iyo tallaal ay uga baahdaan ay iyagu diyaar u leeyihiin. Dawooyinka dadka intay baxaan dibadaha loo tegayo ee laga soo sameynayo sida dawada dadku kale ayaa tanna loo soo sameeyaa ninba odhanaya wuu tegayaa jayn u tegayaa intaasu dawa halay sameeyo oo noocaas waxa laalo waxay dawadaasi kooban tahay iyo kemikal dawada xoolaha iyo kemikal compoundska ama dawooyinka loogu talagalay inaanay dawadiiba dawada ahayn. Waxaa si rasmiya magaalada Hargeysa uga hirgalay amarkii taliska ciidanka booliska Soomaaliland uu ku soo saaray in bacda beer social laga jiro gaadiidka kaasi oo ciidanka ilaalada wadooyinka Soomaaliland ay maanta ka fuliyeen magaalada Hargeysa baabuurtana halkaas ay kaga gooyeen bacda beer social. Wariyahayga Cabdiraxmaan Muuse ayaa warbixintaasi noo soo diyaariyey. Ciidamada nabadgelyada wadooyinka Soomaaliland ee loo yaqaano ciidamada taraafikada ayaa saaka waaberigii hore ku waabariistay gaadiidka kala duwan ee caasimadda Hargeysa ka dhex shaqeeya waxaana ay ka bilaabeen howlgal ay bacda beer soosha kaga goynayaan gaadiidka kala duwan ee caasimadda Hargeysa ka dhex shaqeeya kadib markii taliska guud ee ciidamada booliska Soomaaliland uu amar ku bixiyey in gaadiidka kala duwan ee caasimadda Hargeysa iyo guud ahaanba kuwa dalka laga gooyo bacda beer soosha. Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliland sareeyo guute Cabdillaahi Fadhil Iimaan ayaa arrintaasi ka hadlay sidii ay u bilaabantay iyo ujeedada talis ahaan ay ka lahaayeen. Arrinta koowaad ee muhiimaddii ee lagu fujinayo waxa weeye
ماها معنوه عيد ولا بحب كوكر سنة كو عيالا وحوي ون بتجلي ده أي كوكت ربع وهذه الجوار أي سببان ده هي ده بعها سيشيلك أي قيم وكقات وحن آد وهم هم نغيا هلكن آخر بدنو مزولينا ويجو يسكون صحي القامي وبابورتو ديون بليسبو من كتشري iyo muwaadiniin badan oo sidaas oo kale iyo booliska ka jiray cid kale ciidanka booliska ay ka jirayaan waxa leh waa ku gacan si ciidanka hawshu waa danta nabadgelyada qaranka Soomaaliland ba ku jirta danta nabadgelyada shacabiga ku jirta sheyga qura loo cuskanayaan waa arintaas oo muhiimki in maaha macnuhu dadku dhama wax ku qarinaya waxa weeye cidii wax dalacsan ayaa de wax ku qarsan karta ee mafal nabadgelyada ran sameyn karta ama wax kala u jeeda kala wale ayaa ku qarinaysa jeedada macnuhu qodob ku taweeyay dhinaca kale waxaan la kulanay taliyaha laanta nabadgelyada wadooyinka ee galbeedka Hargeysa waxaan u weydiinay bal hadda hawlgalkan ay saaka bilaabeen sida hawshaasi ay u socoto bal ka waran taliya baahas oo ah baa security ga xun aan markaas waxa la siiyay muddo badan baa la siiyay taliyaha ciidanka dhinaca guud ee ciidanka booliska ee badan buu ka hadlay صدر عشوائي مركي قدام بيسي وسي سلاس أيا هول قال كاكو بلاي آت كوارد مركا هول قال كانوا يامد إن تي سامين يا جادي إن تي لك بسامين يا هول قال كانوا مكوش عيب كوكو سامين يا مسحي تاكو بليس كو سامين يا كو يصير هذا مسامين يا كو مدح ذاك لما سامين يا جادي هذا مسامين يا لكن أيضا كبليس كو مرة أربعة أو أمير تبغى حكي سلطان تلوير أيه كبليس كا سلاس أيه درتيب tala ay ka booliska dadka ayaa hayay VIP ga si gaar ah ayuu amarta u siiyay waari gutaan dhinaca kalaaga asmaha waaxda ganacsiga wasaaradda ganacsiga iyo iskaashiga caalamiga ayaa yana ka hadlay arintaas oo waxa la soo dhaweeyay arintaas bacda ciidanka booliska ay ku madnuuceen waxna uu ka waramay soo dajiyaha iyo iibiyaha waan la qabnaa fikirka traffic-ada waan ku hambalyeynayna waana wax ku ligeenba inuu wanaagsan daan qofku waxba qarsanahay oo aanu wax khaldan meesha ku qarinahay sabab uu qariyo aragisi oo dadka uga qariya meesha maba taalo qolada soo diyaasho waxaan leenahay wax laga baa mushtariyo fara badan yahay wax badan oo dalka ka furan oo laga baa mushtariyo ma kaba laga baa mushtariyo jira si kastaba hata arintan ayaa soconaysa maalmo taasi oo dammaanta gaadiidka kala duwan ee caasimadda Soomaaliland iyo guud ahaan gobollada dalka bacda lagaga jirayo Cabdiraxmaan Muuse TV-ga qaranka Hargeysa la taliya madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland ee arrimaha hay'adaha caalamiga iyo kuwa maxalliga ah ayaa ka waramay safar shaqo oo dalka dibadiisa ugu ambabaxayay la taliya madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland ee arrimaha hay'adaha caalamiga iyo kuwa maxalliga Ambassador Cabdi Fattah Saciid Axmed ayaa xuguurantan warbaahinta ku siiyay qolka nasashada ee madaarka caalamiga ee Igaal International Airport ee magaalada Hargeysa wuxuu tafaasiil kaga bixiyay ujeedada socdaalkiisa ugu ambabaxaya dalal ku yaala qaarada Yurub iyo waxa uu daaran yahay socdaalkan runtii wuxuu u daaran yahay inaan runtii gogol xaad u sameeyo waftiga madaxweynaha hoggaaminayo oo insha Allah dhawaan dhowrka cashe soo socda ku iman doona dalka Ireland caasimadiisa Dublin xiriirkaas oo ah madaxweynuhu markii uu horeeyay aanu dawladda Ireland ka helno casuumad ama moogtahay rasmi ah oo ka timid xagga dawladda Irishka oo la kulmeen hay'ado badan sida madaxweynaha Irishka ugu horeeyo arrimaha wasaaradda arrimaha dibadda maxaa hay'ado xiriirkii la sii adkayo hay'ado badan oo caalami ah oo caawiya samafala oo shaqadeeda ay soo galeysay iyadoo runtii aynu halka ka howlgalno san Soomaaliland ugu soo xiri lahayn in xiriirkan sii adkayno labadan inay u tartamaya maxaa hay'ado doorashada soo socota bisha labaad Irishka ka dhici doonta prime minister ruddu aan soo barano oo runtii muhiimad ka mid ah ayaa prime minister noqon doona aan imika soo barano madaxweynuhu la soo kulmo xitaa aan isku dayna in caasimada aan soo fidano ku keenay Soomaaliland xiriirkan aan siyaadkayna runtii nataliyaha ayaa ka waramay faa'iidada bulshada Soomaaliland ugu jirto kobcinta xiriirka diblomaasiyadeed ee xukuumadda Soomaaliland ay la wadaagaysaa beesha caalamka iyo waxtarka ay mustaqbalka dhow iyo ka fogba u leedahay ummada Jamhuuriyadda Soomaaliland anigu markaan safiirka ah runtii waxyaabo badan badan oo qabsomay imika waxa joogtay hay'ad 2016 aan halkan keenay oo la yiraahdo World Vision of Ireland ila imika Soomaaliland ka shaqeysa hay'ad badan baan bariga la xiriiray nasiib wanaag imika budgetkoodu wuxuu ku dhawaa 2 milyan iyo bad oo dollarka Mareykanka inta badan imika waxa ka shaqeysa galbeedka Soomaaliland ilaa 2016 oo macnaheedu waxyaabaha ee xiriirka biriga soo jireenka ah imika waxan ka faa'iideynaa xiriir wanaagsan imika waxa weeyo markii ugu horeysay
dowladdeena Soomaaliland si official ama macsuumad ama ay ka heshay martiqaad rasmi ah dowladda Irishka ay la kulmayso. Irishku waxay leeyihiin hay'ado badan oo runtii caawiya Afrika, haday noqoto hay'adahan Soomaalka ah aadna ugu badan waliba geeska Afrika, kuwaana waxaan doonayna insha Allah xiriir intan ka ballaaran inaan la soo sameyno. Waxaan iyagu dhowda ballaminay miidiyaha Irishka oo runtii madaxweynaha si wanaagsan aan jecelnahay inay runtii u soo dhaweeyaan. Taliyaha laanta socdaalka Soomaaliland ayaa ka warbixiyay habka iyo nidaamka la maro marka uu muwaadinku qaadanayo baasaboorka Soomaaliland. Taliyaha laanta socdaalka ee Jamhuuriyadda Soomaaliland Maxamed Cali Yuusuf Ambaro ayaa ka warbixiyay sida ay u socdaan hawlaha shaqeelaanta socdaalka Jamhuuriyadda Soomaaliland. Waxaan u sheegay in qofka muwaadinka ee Soomaaliland looga baahan yahay inuu buuxiyo shuruudaha marka uu qaadanayo baasaboorka Jamhuuriyadda Soomaaliland. Sidoo kale Maxamed Cali Yuusuf Ambaro waxa uu ka hadlay ahmiyadda weyn ee uu leeyahay qofka muwaadinka baasaboorka dalka Jamhuuriyadda Soomaaliland. Xukuumadda siyaasadeedu maaha in la bedelo ID-ga horta muwaadinka oo ah aasaaska jiritaanka Soomaaliland, waa muqaddas kaarku in aan la bedelin. Laakiin kharash kasta oo ku fadhiyo qofka muwaadinka hadduu isagu qaldamay oo muraad u leeyahay waa inuu iibsadaa baasaboor kale, fariin halkan uga baahiyo in ay sugaan kaarka qaaditaankiisu inuu yahay da'diisa saxda ah, inuu da'da markuu baasaboorka qaadanayo inuu hubsado macluumaadka aanu baasaboorka ugu daabacnay iyo ka uu noo sheegay inay isku mid yihiin. Waxaanaanu bixinaa warqad rasiid ah aanu qofka iska hubso, waanan u akhrinaa qofkan wax akhri karaynin. Sidaa darteed way dhacaan qaladaad technical ku soo baxa oo kombyuutarku marmarka qaarkood uu da' boodo amba uu boodo, waayo da'da baasaboorku qaran waxa laga rabaa bil maalin. Marka aniga ka faa'iideysanaya fursadan aad siisay, amba u sheegaya dadweynaha in baasaboorka markay doonayaan muwaadinku xaq u leeyahay inuu baasaboorka Soomaaliland qaato, laakiin shuruudaha xaqa looga keeno uu aasaas u yahay kaarka muwaadinka. Number 2 inuu yahay xeer ilaalinta inaan wax maxkamad oo u furin aanu jirin markaan ka baxsanaya, inuu saysto warqada CID-da oo record faraa amba dambiila caadiya inaanu haynu wax dambiya lahayn record kugu jirin, mid u socdaana aanu jirin, iyo murqadiisa muwaadinka ayuu la imanaya iyo lacag tabaasaboorka. Dhinaca kale, aroryadii hore ee saaka ayaa waxa ay safaf dhaadheer ugu jireen dadka shacabka reer Soomaaliland sidii ay u qaadan lahaayeen baasaboorka Jamhuuriyadda Soomaaliland. Qaar ka mid a dadkaasi oo Andrein kooda wax ka weydiinay ayaa noo sheegay inaad ugu faraxsan yihiin qaadashada baasaboorka dalka Jamhuuriyadda Soomaaliland. Si kastaba ha ahaatee, hawlaha shaqeelaanta socdaalka Soomaaliland ayaa waxa u socdaan si habsamiya, iyadoo ay shacabka Jamhuuriyadda Soomaaliland aad ugu faraxsanaayeen qaadashada baasaboorka Jamhuuriyadda Soomaaliland. Mas-uuliyiinta wasaaradda dibadejinta ayaa saldhig boolis ku wareejiyay saraakiisha ciidanka booliska, saldhiggaasi oo laga dhisay degmada 13 ee magaalada Hargeysa. Wariye Cabdi Almis ayaa faahfaahinta warkaasi noo soo diyaariyey. munaasabaduna ay soo gaasimeen maamulka degmada 13 oo ku taala magaalada Hargeysa ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiirka xigeenka wasaaradda dibadejinta Soomaaliland, agaasimaha guud ee wasaaradda dibadejinta, saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidamada booliska. Ujeedada munaasabadan ayaa ahayd saldhig boolis oo cusub oo lagu wareejinayo ciidamada booliska Soomaaliland, kaasoo ay iska kaashadeen wasaaradda dibadejinta Soomaaliland iyo hay-adda UNHCR. wasiirka xigeenka wasaaradda dibadejinta Soomaaliland Nimco Xuseen Qowdhan oo madashan hadalka jeedisay ayaa uga mahadnaqday dadka ku dhaqan degmada 13, waxaanay kula dardaarantay inay la shaqeeyaan ciidamada booliska isla markaana ay ilaashadaan saldhigga loo hirgeliyey. Waxaa loo baahan yahay in booliska la shaqeyno. Haddii aynaan booliska waa kaynu ku hurudno, waa kaynu ku seexano. Haddii aynaan dumarka waliba especially aynaan booliska la shaqeyno oo aynaan dhibka caruurteenu samaynayso aynaan booliska dhinaceeda la qabno. Agaasimaha guud ee wasaaradda dibadejinta Soomaaliland Maxamuud Jibriil ayaa isaguna waxa uga mahadnaqay UNHCR dadaalka ay muujisay, waxaana uu ku baraarujiyay dadka ku dhaqan degmada 13 inay la shaqeeyaan ciidamada booliska. waxaa isaguna madashan ka hadlay taliyaha qaybta ciidanka booliska ee galbeedka Gaashaanla Dhexe Maxamed Faarax, waxaana uu sheegay in talay qayb ahaan uu dadaal xoogan ka muujin doono xagga ciidamada iyo qalabaynta saldhigga ku yaala degmada 13, waxaana uu ku baraarujiyay dadka deegaankaasi inay isbarbar istaagaan ciidamada booliska. Gaashaanla Sare Axmed Cali Cige, oo isaguna madashan ka hadlay, ayaa waxa uu mahadnaqay Maxamed Jaamac Dhadoon oo isagu bixiyey dhulkan laga hirgeliyey saldhigga, waxaana uu ku ammaanay Maxamed Jaamac oo sarkaal ka tirsan ciidamada booliska Soomaaliland dadaalka uu muujiyey, isla markaana uu ku tilmaamay shaqsi ku dayasha mudan.
gabagabadii na gudoomiyaha degmada 23 kamay iyo gudoomiyaha ku xigeenka degmada si ayaa uga mahadnaqay maxamed jaamac dhadoon dadaalka uu muujiyay iyagoo ka codsaday mas'uuliyiinta kulankan isugu timid inay u baahayeen dugsi sare wa abdi almis telefishan qaranka somaliland hargeysa mayor ku xigeenka magaalada hargeysa oo safar shaqo dalka dibadiisa ugu maqnaa ayaa lagu soo dhaweeyay magaalada shifil jaaliyadda reer Soomaaliland oo isku duuban ayaa maanta waxa ay soo dhaweeyeen mayor ku xigeenka caasimada jamhuuriyadda Soomaaliland Cabdi Axiis Maxamed oo markaasi booqasho ku yimi mayorku waxa uu kulan dhinacyo badan taabanayay oo arrimo aad u fara badan oo ay ka mid tahay dhinaca horumarinta iyo iskaashiga labada gole deegaan ee jamhuuriyadda Soomaaliland iyo magaalada Shafiil oo ah magaaladii laga ictiraafay dalka Soomaaliland ay ka wada hadleen sidii la isaga qayb qaadan sidii looga wada qayb qaadan lahaa dhinaca horumarinta iyo xiriirka labada magaalo waxa aan aad ugu faraxsanahay in aanu joogno oo maanta goobjoog ka ahay hoolkii uu horeeyay Soomaaliland lagu ictiraafay Lord Mayorka maanta aanu ka wada hadalay markii hore waxaan ku hambalyeynayaa jahliyadda ee reer Soomaaliland ama community reer Soomaaliland halkan jooga ee kasoo shaqeeyay ictiraafka Soomaaliland mar labaadka waxaan hambalyeynayaa Lord Mayorka iyo Councilka Shafiil haddii yihiin kuwa nimanka jooga iyo haddii yihiin kuwii markii hore tegeyba waxaan halkan ugu bishaareynayaa Shafiil in dhammaan magaalo kasta oo Soomaaliland ku taala xaafad ka mid ah loo bixiyo Shafiil sababta lagu bixiyana ay tahay in Shafiil ay naga mutaysataa dad reer Soomaaliland nahay waxa maanta noo dheer oo mar labaad maanta waxa noo dheer waxaanu ka wada hadlaynay Mayorka hawlo ay ka mid yihiin kow sidii Soomaaliland wax loogu tari lahaa ee laga caawin lahaa biyaha leydhka nadaafadda waxyaabo fara badan oo ay Soomaaliland inay jahliyadu dhabarka ku qaadaan oo ay hawsha wax nagala qabtaan I'm Councillor Charlie Hussein, Lord Mayor of Sheffield, and I welcome Abdulaziz and all of the Somali community and activists. We are happy to work with the Somaliland people here and over Somaliland, whatever their needs, we are happy to support them. So, behalf of people of Sheffield, thank you. Yeah. aan xiriirka halkaas aan ka sii wadi doonaa ee qoladeeda reer Shafiil ee halkan degan ee Soomaaliland dirkay xiriirkii aan magaalada la lahayn halkaan ka sii wadi doonaa waxaanan ku xigsiin doonaa insha Allah ta'ala wixii horumar ah in laga wada shaqeeyo xagga development ka imkay in laga wada shaqeeyo ayaan ku sii xigsiin doonaa oo magaalooyinkeenii iyo magaaladan la isku xiro oo la iska kaashado xagga horumarinta intii waxa ilaahay mahadiya in maanta aanu joogno fogtii ugu horeysay adduunka ee Soomaaliland laga ictiraafo oo ah consulka magaalada Shafiid bilaash kuma imaan wax ku yimid xooga iyo wadarnimada ay isku tageen ummada Soomaaliland kumay Soomaaliland oo dhan sidii ay u gaar lahaayeen ujeedadooda ah weeri ku guuleysteen imkii haatan waxaan deerunahay inta ay ka badan in imkan u weejino xagga horumarinta oo dhamaanta iyo anagoo gacan mid ah oo mideysan in horumarka Soomaaliland wixii loo qaban karayo aanu qabanno waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinaynaa Lord Mayorka Talib Hussein oo fursadan la siiyay inuu yacni maanta nala qayb galo deputy mayorka Hargeysa Cabdulaziz Maxamed Haashi inuu halkan fursad nagu siiyay inuu imaado chamberkii lagu ictiraafay Soomaaliland Yasiin Farax Jees telefishinka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland magaalada guddida ilaalinta iyo dabagalka hantida qaranka ee golaha wakiilada Soomaaliland ayaa kulan la yeeshay barasaabka gobolka Gabeelay guddida ilaalinta hantida qaranka ee golaha wakiilada Soomaaliland ayaa maanta kulan la yeelatay barasaabka gobolka Gabeelay Mustafa Cabdi Ciise iyo xubno ka mid ah golaha deegaanka kulankan markii uu barasaabka gobolka Gabeelay Mustafa Cabdi Ciise ugu warbixiyay xaaladda guud iyo dhammaan laamaha dowladda sida ay u shaqeeyaan wada hadlay golaha deegaanka ay la kulmeen maayo xigeenkii iyo guddiyadii iyo mas'uuliyiin kale oo xubnaha golaha deegaanka ka tirsan waxaa la iska wareystay qaladaadkii hore xilligii hore waxay ku arkeen iyo maanta wax isbedelay shalay markay loo yimaadeen waxa golo aan heshiis ahayn oo hadalka maaragtay oo soo ogolayn maanta waxa uu yimaadeen golo gacanta saysta waxa uu yimaadeen shalay talo golo is eedeynaya oo isu eedeynaya musmaasuq iyo shaqas maaragtay shaqa xumo xil gudasho la'aan maanta waxa uu yimaadeen golo ka wada socda oo iska bixinaya si wada jira ama isaga bixiyay ansixiyay wixii lagu lahaa baaday wixii xalaal ahayd ee badka soo dhigeen dabeedna aan sixiyo cod u qaaday geesta kalena waxay si ballaaran u ammaaneen guddida golaha wakiilada Soomaaliland ee hantida ilaalinta qaranka maayorka caasimada Gabeelay iyo golaha deegaanka Gabeelay sida ballaaran ay u shaqeeyaan waxa muhiim ah
isbedelada golayaasha deegaanka kale fadhiidka in ay iyaguna tusaale u noqdaan. Markii hore sanadkii hore markaan la kulanay golaha baarlamaanka golaha deegaanka ee Gabeley waxa uu ku jiray golayaashaha deegaanada dalka kuwa ugu hooseeya ku jiray, hadday noqoto maamul ahaan iyo hadday noqoto wada shaqayn la-aan. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay in ay maanta isbedel ku yimi oo isbedelkaasi aan maanta markaan dhegaysanay wax fara badan ay u qabsoomeen. Rajaynaynana guddoomiyaashii guddiyada dowladda hoose ee Gabeley oo mid waliba hawshiisi u madax bannaan yahay oo uu ku firfircoon yahay oo iyaguba kuwiina siinaya waa bixinta ay yihiin oo iyaduna wax lagu dirsadaa oo sida hawluhu socdaan ama ay ku filaan ah, Ilaahay waxaa ka rajaynayaa inay Gabeley gaarsiiyaan horumar, inay Gabeley gaarsiiyaan barwaaqo. Wixii aanu maalintii hore ku wada hadalnay waxaanu maanta calool diiran ku haynaa, ama runtii si fiican aan ugu soo dhoweynaynaa inaanu tusan qoraalladii ama hadalkii maalintii aan ku wada hadalnay. Maantana runtii ay waa buug oo ka mid noqon doonto kolley buugga ay diyaarinayaan, ay dalkao dhan ka diyaarinayaan. Waxay arkeen golihii deegaanka oo u wada shaqeynaya sidii timo kale, waxay arkeen golihii deegaanka oo diyaar u ah inay sistamkii waa halka laga dhaqaaqaa. Inta badan waxa weeyaan waa nidaamka iyo sistamka la sameysto. Marka golihii deegaanka oo uu maayadka hormood ugu yahay xaqiiqatan. Waa Nimcaandheeg Ibraahim, TV Qaranka, Gabeley. Agaasimaha masaajidada ee wasaaradda diinta iyo awqaafta Soomaaliland ayaa si rasmi ah xadhigga uga jiray masaajid cusub oo laga dhisay maktabadda qaranka Soomaaliland. Waxaan ka soo qayb galay agaasimaha waaxda masaajidada wasaaradda diinta iyo awqaafta Soomaaliland, xildhibaano, garaado, gurbajoog, culimo, salaadiin iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horreyn waxaa madashaasi faahfaahiyey Sheekh Cabdallah oo ah muxsiniinta soo bixiyey ee kheyrka jecel ee dhisay masaajidka, wuxuuna ka warramay meelaha ay ka timid lacagtan oo tilmaamay in laga soo ururiyey dadka qurbajooga ee ku nool dalka Qatar. Meelay oo inoo suurtageliyey in aynu furno oo aynu xadhigga ka furno masjidka ku yaalla maktabadda qarniga. Alxamdulillah ay kala tahay amaba ay ugu horeyso masaajidadu waa goob cibaado, waxa weeyaan xaqi ilaahay marrabaad ama qaybta labaad waxa u badan tahay goobo tacliimeed, iskuullo, madaaris iyo meelo qur'aanka lagu xafido, macaahid tacliim alqur'aan alkariim wa taxfiidhi iyo goobo caafimaad goobo agoomaha lagu hayo iyo ceelal biyo iyo waxyaabihii la mid ah. Duumiya guddida wanaag fariista iyo xumaan reemista Soomaaliland, Sheekh Cabdiraxmaan Maxamed Cabdallah ayaa ka warramay sida ugu faraxsan yahay inuu kala soo qayb galo furitaanka masaajidka loo dhisay maktabadda qaranka, wuxuuna bulshada Soomaaliland ugu baaqay in laiskaashado oo laga wada qayb qaato dhisitaanka maktabadda qaranka Soomaaliland. Xildhibaan Maxamuud Axmed Obsiiye, ka mid ah mudanayaasha golaha wakiilada Soomaaliland, ayaa aad ugu mahadnaqay Alhuda iyo Sheekh Cabdallah asxaabtiisa la shaqeysa ee kheyrka jecel ee ka shaqeysa masaajidada. Naasir Garaal Abshir oo isaguna madashaasi ka hadlay oo ku hadlaya faqurbajooga ayaa aad ugu dhiirigeliyey bulshada in ay kaalinta ugu muhiimsan ka qaataan siday u dhisi lahaayeen masaajidada. Agaasimaha waaxda masaajidada wasaaradda diinta iyo awqaafta Soomaaliland, Maxamed Macalin Aadan, ayaa ka warramay sida wasaaradda diinta iyo awqaafta u dhiirigelinayso wax kasta oo bulshada u dana ataarna ay tahay, buu yidhi in kitaabka iyo beydka Ilaahay kor loo qaado. Suldaan Axmed Daahir oo ka mid ah salaadiinta Soomaaliland, wuxuuna bulshada ugu baaqay in laska kaashado wax kasta oo ay bulshadu ay wadaagto ay ka mid yihiin masaajidada iyo maktabadda qaranka Soomaaliland. Gabagabadiisaguna waxaa madashaasi ka hadlay guddoomiyaha maktabadda qaranka Soomaaliland, Axmed Daahir Cilmi, oo ka warramay sida uu ku yimid dhisitaanka masaajidka loo dhisayo maktabadda qaranka Soomaaliland. iyo dhismaal ka socdo isha marino inu soo helno waa meel dhalinyaradeennu ilaa 1200 oo qof ayaa loogu talagalay in mar qura dhirtaalka laga beerayo iyo dhismaha hoostiisa dhismayaasha hoostiisa inay wax ku akhrisan karaan isticmaalina karaan. Waxaana jeclay hay-adda Alhuda oo Sheekh Cabdallah Abiib oo runtii aanu inaad u khayr badanah oo aanu Qatar ku kulannay oo dhismaha imika qaybta dhisantay iyo deyrkaba cidii ugu horreysay ka qayb qaadatay waxay ahaayeen jaaliyadda reer Qatar oo sheekhu hormood ka yahay. Waxaanay markii dambena ku ballan qaaday inay leenigana in masaajid weyn u dhisi doonaan.
ardaydi sanadkan ka qalinjabisay jaamacadda Gulis kulliyadda telecommunication engineering ayaa xaflad ballaaran oo sameeyeen waxay shahaadooyin ku gudoonsiiyay macallimiintii wax soo bartay ardaydi wax ka digan jirtay jaamacadda Gulis gaar ahaan kulliyadda telecommunication engineering ka ayaa munaasibada ay ku maamuusiyeen u qabtay macallimiintii inta muddo ay wax soo barayay ugu horreyn waxa halkaasii ka hadlay gudoomiyaha kulliyaddaasi ee jaamacadda Gulis waxaanu mahadceliyay ardayda soo qaban qaabisay xafladani waxaanu uga hambalyeeyay dadaalkii dheeraa ee ay soo galeen ee dhinaca waxbarashada qaar ka mid ah ardayda soo qaban qaabisay xafladani ayaa halkaasii iyaguna uga mahadceliyay macallimiintii inta muddo ay wax soo barayay iyo welibana aqoontii ballaadheed ee ay halkaasii ku soo barteen ee muddada saddexda sana ina soo taagnay maskaxdooda maalkooda iyo murqooda ma inoo horay ayaad baan u mahadsan tihiin waxaan odhanaynaa insha allah macallimiinta markasta abaalkiina haddii ilaahayna rabo waxa weeyaan kolay la gudi kan maayo qiimeyntooda ama in la qiimeeyo la sharfo maaha habeen keliya iyo maalin keliya ku kooban laakiin mar walba waxaan xasuusanayaa abaalkiinii iyo wadashaqeyntii feehnayd aad noo soo bandhigteen gebagabadii guddiga ardayda ayaa halkaasi shahaadooyin ku gudoonsiiyey macallimiintoodii iyadoo ay macallimiintuna halkaasi ay ka mahadceliyeen markaad dibadda joogtaan ama maanta suuqa ku jirtaan waxaad wakiilla ka tihiin dabcan waxa weye jaamacaddiina sidii aad faaduma sheegaysay markaa magaciina iyo maamuustiina waxaa qayb ka ah jaamacaddiina markaa habdhaqankaagu ka turjumay inaad kulliyaddaasi ka turjumayso inaad jaamacadda ka turjumayso markastoo la xusuusana wanaagka lagu xuso waxa weeye maxay ahaayeen jaamacaddaas ama maalinta ay taada noqoto eed adduun ka tegtid raad iyo saameyn baa kolay ka haraya raadka iyo taariikhda ka hadhaana waxaa noqon doontaa mid ama lagu faano ama la dhahdo ilaa kuli mariyay hana marin oo dadku ay iska dardaaraan waxaan jeclahay kolay waalidkiinana ducaad ka wadataan macallimiintoo mar labaad waalidaana kuli gu duceeyey idinkuna inaad ducaysataan maad u baahantid kulan howleed lagaga hadliyey tacadiyada loo geysta haweenka iyo lamaanaha ayaa lagu qabtay gobolkaasi awdan magaalo madaxdiisa Burama isuduwaha wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ee gobolkan awdal ayaa maanta kulan howleed uga furtay hotel rais ee magaalada Burama afartan xub oo ka kala socday bulshada noocyadeeda kala duwan waxaana uu kulankaasi uu socon doonaa muddo saddex maalmood ah inta uu socdana waxaa lagu lafaguri doonaa tacadiyada loo geysto lamaanaha isla markaasina tacadiyada loo geysto lamaanaha taasi oo la doonayo in bulshada noocyadeeda kala duwan ay iskood uga doodaan waxyaabaha halkaasi lagaga hadlayo waxaana kulankan ka qayb qaadanaya cuqaal salaadiin culimaauddiin dhallinyaro iyo waxgarad kala duwan oo la doonayo bal inay fikirkooda ka dhiibtaan tacadiyada kala duwan ee lamaanaha loo geysto waxaana kulankaasi ka hadlay isuduwaha wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada fardoosa sheekh saciid seminaarkani waxay idiin wadaa wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada runtii waa markii ugu horreysay aynu kulannaan u maleeyaa wixii ku saabsanaana waa laydinka soo waramay had iyo jeer wasaaradda wixii looga bartay waa taytalkeeda guudna inay lamaanaha wax ka qabato ayaa ugu muhiimsan kastoo leedahayna mandate fara badan oo arrimaha bulshada kala qabato haddana jenderku waa meesha ugu sarreysaan odhan karaa sidoo kale waxaa isnaalkaasi ka hadlay la taliyaha wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada xuseen xasan waxaana uu ka sheekeeyey kulamada noocan ay wasaaraddu ka wado gobollada somalilan workshopkan maanta halkan waxaan kaga hadli doonaa arrimaha lamaanaha iyo tacadiyada la xidhiidha muxuuha arrimaha lamaanaha oo ay soo qaban qaabisay wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada iyadoo la kaashanaysa hay-adda la yidhaahdo hay-adda qaramada midoobay ka tirsan ee la yidhaahdo UN waxaa kufsigay la yidhahday waxyaalahaas inay meelaha magaalooyinka ku kordhiyaan marka waxaan u garanay in balimanka lagala inaan dumar meesha arrinkaa saarin dumar ahayn oo ragga lagala hadlo ama cid wax ka qaban kartaba inay tahay uqaasha iyo muxuuha fudaatada iyo dhallinyarta dadkaasoo inta badan bulshada dadka muhiimka ee waxa isaguna halkaasi ka hadlay aqal ka mid ah cuqaasha ka qayb qaadanaysa waxaana hadaladiisii ka mid ahaa oo cuqaasha ka daba tegto boliisku markuu kiiska gacanta ku qabto ilaa xeerdaalinta ilaa garsoorka la socota oo nala xaala waa caafi t v ga qaranka somalilan Burama xaflad ballaadhan oo shahaadooyin lagu gudoonsiinayay dafcaddii 12-aad ee ka qalinjabisay dugsiga Sidham ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa saraakiil ka tirsan wasaaradda waxbarashada
مرشحات شقده مدحوينه حسب قوعد يا مامولاه اذا عاد الرهير يورقيسه يا مالته كقيم قلي حفله شهدوا له قدوسيني يستح بقول يكونتون ارضي او كقل الشبيه معد كاسيلم اي مقالده هرقيسه حفله قل الشبيه ولو قبطي هوتيل كا جرين براسا اي مقالده هرقيسه يا سلو كلي وحكا قيم قلي مامولك معلمين تا يا ارضي ذا كقل الشبيه يدوه كلي وتلا بضل أقسم على وحبر الشدة قارك وسهل ده وحبر الشدة موسى الشدة يا شر حياة ميدا قنت ولا ده بين ألم كي يدور كأي كقال تو هو مرك قفك قويس كي يقرن كواي سو وصلوا كرنا في تيمية إلى أن تنقل كنا يصير أي أقنت ولا استقرات كبرشدة تاسية ورسيت كنا قتبيري ده عاد نبلا يا أخلاق ده في عن وعن كنت المهم ما حد كسير من دور في الفعون كعيا ربا هذا برشدة أقبته علوم تلا قبرته ما حد كسير dowdiyaal halka warkaasi aad ka daawanaysaan waa telefishinka qaranka Soomaaliland xaruntiisa magaalada Hargeysa intaasii waxaynu ku soo afmeereynaa warkii telefishinka qaranka Soomaaliland intaynu ku kulmi doono warkani warka xiga aniga iyo akhyaarta kale ee gala qayb qaadanaysa diyaarinta iyo doobada warku dhankayga waxay ku dhaafinaa salaanta islaamka assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh